السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسر دوادا برنامج كنا سهن وهذا يكلعت كداوتان دالمر تي في داوديال برنامج كنا سهن أي وحنا وكفلان قين دونا أركا سومالي سيمان ودوانتن لو قد واقعي مقالة دا ترونتو اي دالكا كندا أركا سي او أقوين يهانو فربادان اي قيباها كردوان اي بلشاد سوماليات اي نورد أمريكا اي سيوين أسو دوين سلامركا انا مناسبة دا اما شركي لباد كو قبتي مقالة دا كولومبوس اي دالكا مريكانكا هذا وحا برنامجكا ايغو مرتي اه بروفسور عبداللهي محمد كوسو ايو عبداللهي حسن عثمان او ايغو كميدا هولودينا دا اوركا سومالي سيمان او ايغو دقدقاق وين كودا وقويغا امريكا كوسو دوادا بروفسور ايو عبداللهي برنامجكينا سهن ايو استوديو هدل مرتي في اما سنتا يا بغادر اذن كامودان انتا انا او ذا قلين سببها لو اساسي اوركا ايو بالهولها ودان سومالي دا ما سينميا اد يا هذا ام حسن تاع عبدالقادر سؤالشان رنتي سؤالش مهم سنواي ونلويدين لها كلي سومالي دا سي وبدان تهي وحا دعكرتو ان اي اسك فهنسين ان سومالي او دن اي كميت تحاي أو إسكاسي من تحاي أو وحكالة دوانان إي وحكالة سرية إي سنجرين okay. أيا دارين قودة إسكجرو okay. عبدالله سومالي دا دات سيمان معمي دات هوري أسينا السؤال مهمي وضعادي لاد بغو مهسن تحاي وكاما العليا إن سودويتا إن سودويتي إي فرصادة نسيزة قاليقة دي تبيقة دالمر إي برنامج كذا سحن طبعا الله بابد بلوغ جوابي كرانس ليهاي ميدو سومالي دا واسيمان تحاي منسنو واسيمان تحاي مكان أول جودو وأدد مسلمين هو ولا الله هو إلهه وذا أبوري وحلك وكسر السميهين حق إلهه وكوذا سمنها أنا قد حذينا لكن أنا جاوب حن جارينا أنا المتقى مع إسكال سرعة وما سنتا وأقلدونا وأتقدونا بروفسور كان كسر نقناي بروفسور محاك أنا إن أركسو مع لي سمن لا أس أسو أولي بما أرتي أد أرمى نوع أسا أكعدان يدو شن إلى بعد سنة ذلك أولي بعدك سويجري دقدقق نوع عنا وسنهار وجرين أورك وحاكيني سؤال أدنى ويدسي نفته أو أهد إن أندرني إن كستو ذاتك جنرال أي أمين سيهن إن أوليسك ودسمان يهي خنت وحيت هاي سومالي مسنا سداس درادت أيان أسميني يعني لقدقا قانيتو ولجيدرين أي تحاي إن أنقارنو سومالي سمن أو ذاتك سومالي دان أي كرام ليهين ومات سنتا عبدالله محي كوكال دوانتا سومالي دا سومالي دا وحاس ليها انتي كوكال دوانتا حير انتي وذاكتان وابدان تحاي لكن وحنا لو سمي وحيالا بدان وانا كوكال دواني بانا لو كرا قيبي laga soo bilaabay waqtiga gumeysiga qaybsiga Soomaali lagu sameeyay iyo anaga dhaxdeenoo inta waxna loo qoray leeyay sanad ku qaybsantiinay marka taasna waxaan isleeyahay waana anaga tan gaar u fariisanaan dhana war dad Soomaali aanahay muslimiina aanahay walaalanahay ma kala sarreen wa samanahay halkan waxaan isleeyahay in lagu gaari karo okay professor kuso kullay marka tirada Soomaali siman ama sinana doonayna meshas waxa la isweydiin kara in ay cadaalad darro jirto oo aad ka kacdeen عدالة درادة أقوين أو سومالي دحدي ذكي جرتا أو أدو أساستين سومالي سيمن إنا إفتيميسو أو دادك أي بل أسو جيستان محاكم دا أم حسن دي عبد القادر رونتي سومالي ما سنة سنان درادة وحيكي إمان إيسا وحاان أنا كورن أن وذا أقنهاي أو أن مقالني أو رهيسو سومالي دا إن لو كالقيبي سدح قيبوت وحلي راهدو قبائل كواوين iyo wax la yiraahdo dad oo Soomaali nimadoodaba ay dhiman tahay nasabkooda ay u dhiman yahay iyo dad kale oo la yiri sudoodaba Soomaali maba aha ama waa afrikaan ama waa dad oo yaani isticmaar ama gumeysi lagu keenay oo aan sidoodaba Soomaali ahayn marka Soomaalida waxaa loo kala qaybiyay dad leeyahay nasab waay dad aan leeyahay nasab ma aha iyo dad leeyahay Soomaali ba ma aha sidoodaba runta waa taas hadii aad faahfaahiso yaa nasab loola jeeda yaa nasab dhiman loola jeeda yaa ma aragtay waa la keenay wadanka oo wadamo kale ka yimaadeen bal xogaa hadii aad kala faahfaahiso ilaan dad badan ku daawanaya arintan waxa laga yaabaa dadka waliba dhalinyarada ah wax badan oo fikrada inaysan ka haysan laga yaabaa Soomaalida waxaa horta laba nooc ayaa loo kala qaybiyay
هل نوع وحال وقيبي وحال ليهي عادو ولا ليهي نسب لمن وحي كويهين وحيالو أو عادة أو أي يعني خلط كجلان أي لغو نسب لمن معنيه شو كوين كوحا كمد قف ليري أما دد ليري وحي عنان هيلب أن حلال أهان أي عنان سداس درادت أي وحالوغة لكي دد أن نصب أهان دد كي قود أهان حدا وحالو يقانا قبوي لكن واتاد أكتهي أو أه دد لي راهد ميدغان دد لي راهد تمال دد لي راهد محال أهي حر أو نوعي كلف دوان أمعنه قار وحال يري حتى صنعذي qofkii sanadii hayay oo kabihi sameeynaay oo birti sameeynaay ayaa waxa la yiri sidaas daraadeed ayaad waxaad ku tahay nasab dhiman taas hal nooc waay nooc kale waxa way dad uu la yiri Soomaali ma tihiin oo ula jeedada ay tahay jinsi ahaan ayaydan u ahayn dadkaas waxa kamid ah dad kale leeyahay Soomaali bantu ama jareer ween waxa bal yiri Soomaali ma tihiin sidii naba afrikaana tihiin oo dadkan Soomaalidaba ma tihiin sidii nabo ama gumeysi aad idinku keenay ama saas dad kale waxa la yiri gibilcad ayaatiin macni ayaa la yiri saas eedan Soomaali ku aheen marka Soomaalidi kuwa kalena waxa la yiri afar qabiilo waaweyn ayaa jiro ayaa la yiri oo ayaka Soomaalidi dhabta ah macni dad kana qabiil kasto ayay ku dhex jiraan marka habkaas ayaa dadkii loo kala saaray habkaas ayaana dhaqaalihii siyaasadii ee bulshadii kulli ay ku shaqeynaysaa maanta wa mahadsanta Cabdullaahi kulli nin dhalinyaro tahay waxa laga yaabaa inaad maartay dadka waaweyn oo hadda maartay inay fikradaas aad ugu jirto ma jirtaa dadka hadda jira generationka dhalinyarada ah fikradaas oo kala ma qabaan kala soo dadka iyo inay wax kala saarsaaraan waxaan rajaynayaa inaysan qabin Ilaah subhanahu wa ta'ala ka bariya laakiin dibka jira waxa waayo sida ogtay qofka markuu dhasho fadra islaamiga ku dhasha waxaa yahuud ka dhiga ama gaal ka dhiga ama kristaan ka dhiga waalidkiisa marka cunuga Soomaaliga dhalinyarada markuu dhalaynayo qalbi wanaagsan iyo islaanimo Soomaalimo ku dhashanaya marka waalidinta iyo macallimiinta iyo dadka waxbaraya u taala seeki yeelay lahayeen in badan waa jirtaa oo nabad gashay waana waxyaalaha qaar oo haddii ku soo saaxiibkii research markaan akhriyo hadda ku research aan adigsay jirtaa waxaan ka xumaadaa Soomaalimada aan ka xumaadaa yacni in dad aniga walaalahay oo Soomaaliyeysan oo kale inay u dhaqmeen anka xumaadaan Soomaaliyan waxa waayo dibku waa baahsan yahay xataa dadka la leeyahay ayaga wax press garay within naftirkoodu cid fiyo ma jirto victim ku walba ku jira halka ay u qabo dhalinyarada oo kale hadda waxay u badan dad wax barta shirki xalay oo kale ninka hadla wuxuu soo hadal qaaday xitaa waxbarashada inay saameyn ku yeelatay markii cunsuriyadda ama qofka calashaan dhibaato loo geysto kale inuu waxbarashada ka tago kale saameynta noocaas bal ka war yaani waa mid aad aad u xun waxaan isleeyahay Soomaaliya ummad kasta waxaa lagu qiimeeyaa dhalinyaradeeda ilaan waxa wadanka hoggaaminaya Brit u haraya ragga odayaasha ayaa maanta jooga meenada 23 years qofka retirement uu galay oo galaya laakiin waxa wadanka u haraya oo wadanka waxa uu qabanayaa waa dhalinyaradaas marka cunugii fifcoona oo maskaxda lahaa hadii la yiraahdo adiga reheba la tahay waxma noqon kartid horumarka ma gaari kartid ninkaasi waa ninkii wadanka horumarka gaarsiin lahaa marka waxaan isleeyahay anaga intii hore gadaal u badanay yaani Soomaalida in kale inta dhalinyarada ah in la badbaadiyo wax la baro waxaan aaminsanahay intooda badan especially kuwa qurbaha joog inay wax soo waayeen qabil ka tiraa maanta la yiraahdo inuu san garneyn yar waxaan garanayaa aan meesha joogna isla joognay gabar buu guursanayaa markaas wuxuu ku tiray yaa tahay markaas wuxuu ku yiri walaa ana qabilkayga ma aqaan uu yiri laakiin hooyadaa ku soo wadiinaa ku yiri gabadhii de waa la yaabtay ruuxi tiray waxaan xitaa doqonka qabilka saari garneyn walaa ana wuxuu yiri hooyadaa joogtay hadda waxa ay kanti yiri hooyadaa u tagaa hooyadaa ku soo wadiinaya marka xeerkaas naga mareysaa dhalinyarada intooda badan yacni qabiilka in la barto ama lagu faano in la isku garto oo macrafa ay noqoto baa lagu talagalay moogiye in la isku dulmiyo ama la isku tukuro ama la isku xasda minama waa gartay professor Cabdi Maxamed Kusow arinta guurka oo kale arintan saameyn xoogan ayay ku leedahay maxaa keenay inay saameyntaas la ku yeelato mar hadii laba qof oo isdooratay oo kale haddana laga carqaladeeyo ama isma guursan oo kale arrimaha noocaas bal ka waran qurbahana ma ka jirtaa waa dareema inay gudaha ka jirto inay qurbaha ka jirtana waa dareema ma dhahay qof kasto Soomaali ah saa sameeyno laakiin waa hubaa inay gudaha ka jirto qurbahana ka jirto
arin oo dib badan waaye dadka shakhsiyaalka oo saameynaya dhalinyarada ah ma aha dibka inoo ayaga ka imaanayo waa waxaan caado culus waaye marka dhalinyaradii ma aha inaan runtii aan u aragno inay khald sameeyno laakiin waxa waaye waalidkii mujtamaaciyo dhan in uu arintii fiiriyo uu diido uu yiraahdo arruurtoodii uusan barin aniga ilmaheyga waxa waaye in aanan u sheegin in aanan dhihin waxa jiro Soomaali oo adiga aad ka sareeyso ama Soomaali ka sareeyso ayaa jirto inaan dhihin in aan u sheego oo aan iraahdo wadankaas aan ka nimid waa dad wanaagsan ee dadko dhan yaani waa dad oo islaamida oo kulligood Soomaali ah oo muslim ah inaan saas u baro laakiin aan ka dhaadicin aniga qabiilka aan ka dhashay ama meesha aan ka dhimid inay meel kale kama fiican tahay ama ka xun tahay midna marka annaka inagu soo noqonaysa mujtamaac ku soo noqonaysa dhalinyarada ma aha arintana waan dareensanahay sahal ma aha waxaan wax oo kumanaan sano soo socday way sahal ma aha ulajeedada Soomaali simanna waxa waa in ay bilaawdo ka hadalkii arintaasi ay tahay sidii xal waara looga gaari lahaa ee waa gartay Cabdullaahi arinta guurka balka war arinta guurku ina dibkeeda leedahay ina laakiin waxaan leeyahay hadda focuska aniga Soomaali siman ina koo horta dadka wax la barwaa bulshada hadii aan lagu wacyi gelinin oo islaanta ee gabadha dhashay oo adiga dhabada aan lagu wacyi gelinin in ay faa'iido ugu jirto yaani waqtiga la joogaa dareemi kartaa yaani in qurba la joogaa North America la joogaa in gabar iyo wiil maanta isu baahan لكل عليو يعني واحد لقى حما ذا حتى هو حيالها قاد كل واحد حاكم ذا إن الصومالية أنا وأنا أركش شخصيا إن الصومالية ودي قانو ومتقان إلهي قروح يميل سي أنت جبر لودي ذي بقى جبر دين إن متقان أي إن ذات كم هذا ماذا كلا كي ماذا يا مجميع كم هذا كلا كي ماذا وأنا حتى مسلمين بقى السيني هلا لي هاي إن قال بقول سدي لكن نكى الصومالية هاي ولكن لودي ذي يعني وحاس ليها وديزاسترس ومش أروح ما يدنا يجارتي لكن problem kaas problem ku weynaa haddana soo jiritaanki iyo mataqa nolosha caadiga ah ee hada qalqal ku jirto waa mahadsantahay professor Cabdi markii Soomaali siman waxa ku soo beegteen xilli dawlad cusub la filayo dawladda kale waqtigeeda ka sii dhamaanayo dadka adiga oo kale oo professorada ah waxay aad ugu loolamaan ama kursi siyaasadeed ama mansab siyaasadeed marka ma la is dhigi karaa inay siyaasad ku hoos jirto oo arintan ba loo aasaasay inaad ku raadsataan awood qaybsiga dalka su'aal fiican waay runtii aad u baahantahay Abdulqadir waana dareensanahay sababta dibkana soo gaaray 25 sano daraadeed qof kasto Soomaali ah oo ama wax isku daya ama barnaamij bilaabo gaar ahaan yani 2016 kii ayaaba bilaa ay ka dhimantahay marka wax kasto waxa loo arki karaa inay siyaasad tahay laakiin aniga maanta shakhsi ahaan waxaan u sheegaa qof kasto oo Soomaali ah oo dhageysanayo ulajeedada Soomaali siman waxa waaye dhaqdhaqaaq ummadda Soomaalida karaamadooda lagu raadinayo ma aha dhaqdhaqaaq loogu talagalay in halgan siyaasadeed ama tartan siyaasadeed lagu galo 2016 barnaamij oo hadda anaga qorsheyn ugu jiro aan ku soo socono aan isleenahay jago ku raadsada ma aha barnaamijkan waxa way barnaamij aan ugu talagalnay umrigeen inta aan jirno inta aan wadno oo aan ku wareejino dhalinyarada soo kacoyso marka waxaan dhahaa Soomaali siman waa dhaqdhaqaaq Soomaali siman siyaasad shaqam kulaha 2016 uma soo socono oo hadda jago aan ka raadinayno ma jirto taas ballanaan idinka qaadnay maale 4.5 in wax lagu qaybsado sidee aragtaa su'aashu ugu adag waa ay Abdulqadir su'aashan hadda aad nweydiisay 4.5 sideedaba waxa waaye fikrad oo aasaaska unsurinimada fikradeeda waaye maale 4.5 waxaan ka bilaabaynaa horta ulajeedada waxay tahay afar qabiil ayaa jiro waaweyn iyo qabiil karo laga tira badan yahay maani waxaan ka soo bilaabaynaa aniga xitaa takhasuskayga ayaa wuxuu yahay waxaan oo demographiga liiraahdo iyo dadka populationka tarintiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhimashadiisa dhalashadiisa habku u tarmo barta maani
wax oo tira koobka na waan ku takhasusay oo wax oo hadda qof ka warqaba ma jiraa hadii afar qabiil oo waaweyn iyo qabiil yar la yiri yatri ya hisaabi qof aan maanta waxaan ku leeyahay qof tiriyay ma jiro waxay tahay afar tira ma ahe ya xoog leh ayay u agtahay ugu horta tira ma aha لكن waxaan rabaa sheekadii inaan ku xiro walaalkay Cabdullaahi uu ku soo darsamay doona sheekadii aan rabaa inaan ku xiro sideedaba afar iyo bar haliiraahdo wax kala hal sheego district haliiraahdo gobol haliiraahdo waxa dibka meesha uu ka taagan yahay waxa waay markasto dad ki oo leeyiri Soomaali nimadina dhiman ama Soomaali matiin oo intaaso milyan mid uroon ma jirto mid oo ayaka dantooda ku jirta ma jirto oo tagayna xiye adiga 4.5 en ani 4.5 waxaan u leeyahay kuwa 4 tan waa dhib qabaan kuwa 5 kan waa dhib qabaan waxna wada qaba ma jiraan laakiin in wax lagu qaybsado hadda in wax lagu qaybsado Soomaalida waxa dhay jirtay in geel xalaal ee nidaag xalaal xaraan nidaag xalaal aan oran miya markii hore loo asaasay waxa waa in foundation kama kala dhisay waxa waa in cadaalad iyo wanaag ay ku bees gareysan yihiin 4.5 wuxuu ahaay Soomaaliya markii xal loo waayay ragay ku loolamay saada Soomaaliya ee dagaalamay baa la yiri maxaa xal leh Soomaaliya maxaa xal loo madaw lama oran inta badan oo la shiriyana I don't think miski inuu saari yahay Soomaaliya maxaa xal leh inta maasha saaran nool muhawdana way ragii markii tiyadu ku loolamay waxa lagu qanciyay tan inay xal u tahay adiga waxa la yiri inta rabta qaado adiga inta qaado heebelo Soomaa qor imu wato jihad kama qayb galin jihad goos bedelaya maanta mid cusub soo baxay laakiin jihadki hore way kama qayb galin marka system Soomaaliya hor u mari kara ma inuu gaal u riday moogi waa mahadsantahay Abdikuso 4.5 hadii la diido deegaanka naftigiisa bal ka waran deegaanka ayuuba dib ka jira oo markii la yiri deegaan wax lagu qaybsanaa maamul goboleedyaal dhisa dagaal badan aan dhacay dadan istili jirna istilay xuduudo cusub la sameeyay noo ma soo gudbi kartid daaqi wal isku diida bal tan deegaanka ayda naftigeeda soo lama dhig karo waa ka sii dib badan tahay 4.5 ha wad mahadsantahay Abdulqadir hadda ay ogolaatay inaan isticmaalo maahmaahna ma aha runtii exactly waxay tahay ma ogi laakiin waxaan maqli jiray wax oo Soomaalida ay dhahdo oo waxaasi waa kudka guur qanjo u guur macnihi waxaa lagu jeedaa midna midma dhaanta macnihi ujeedada waxaa waaye gruub ayaa waxay isdhaheen haddii tirada baarlamaanka hadhow la arko adinka waxaa dhici karta inaan 4.5 ka wax ku heli kartaan macnihi gruub kale 4.5 ka hadda xisaab baa u go'an laakiin markii deegaan la yiraahdo yaa intaas in lamida siin karo u balan qaada ilaa hadda ma jirto deegaan markii la yiraahdo ay madax ka yihiin dadka horta dadka oo markii hore ba la yiri 4.5 ka waxa waaye meel oo ayak ay leeyihiin meel oo gobolkaas ama magaaladaas ay leeyihiin la leeyahay ma jirto marka aan kaaga soo qaado guud ahaan dadka gabooyaha aan kaaga soo qaado qabiil kasto oo Soomaali ay ku jiraan oo Kismaayo joogo oo Hargeysa joogo oo Baydhabo joogo oo Marka joogo oo xamar joogo oo Jowhar joogo oo Beledweyne joogo marka qabiiladii ayay ku dhex jiraan oo meel oo ayaka hadda gobol ama degmo ay ayaka leeyihiin ma jirto soo hadii la yiraahdo degmo ayaa wixii loo bedelay isla kuwii way ku soo noqonayo 4 umba haday 4.5 dhahan ayaki 4 nimadii ku soo noqonayo haday degmo dhahan ayaki umba soo noqonayo marka ulajeedadan hadii 4.5 la dhahane dadkii marka horeba la dulmiyay meeshoodii ay joogaan hadii degmo la dhahana dadkii la dulmiyay wali meesheedii ay joogaan macnihi anaka waxaan isleenahay hadiibo in xal raadi la rab hadiibo cadaalad jirto hadii Soomaalida inay karaameysna ay noqoto maxaaba 4.5 keenay maxaana degmo keenay haddii hadda la wareersan yahay dadkii tiradoodan aan la aqoonin qof intuu dhan yahayna aan la aqoonin maal iska dhaho shan baarlamaanka haddii uu 200 dhaho shan hal dhaho kuwana 20 hal dhaho haddii nabad la rabo waay yacni ilaa 4 sano soo socota la rabaa in la gaaro soo lama dhihin 5 hal dhaho yacni shantaba macnaha yacni nambar isla ka soo dirsadaan Soomaaliyo dhan at least si ku meel gaar ah u qanacsan markaas at least ku meel gaar ah laakiin ani waxaan ku soo celinaa
دك مرك هرب للدولمية 4.5 يدكمو وايسوغمت وما تسنتح أفرت بيلود مرك فوركا هيك نحدو دا إساسية كلا سارسارة وحجرة مرك اللي هو بيلو عن مدحوينها نقوم كرين تسالحان كوا عن قدومي بارلمان نقوم كرين كوا عن ريز الوزارة نقوم كرين مرك هرنا فورا لتاقين بل أرنتاس ايغا نفتقو دا إسكوسي حيان نحدو دا بالكور وحلقة حمادة وده كان أجوك إنه حملنا يا قفلة ليه كرنا نقوم الجرو وده كان بحيرك من نقوم كرتت لكن وحنا سير دري وده كان ضد دلتي وأبها كيمت وكل سنة أسوي جوكتي إنه غير هذا ما أنت هذا ريه بالله بده حنا كمان نقوم كرتت ده بكم شو كجرو أو بحنا إنا رادينه شلة وحاول حنا لوق 4.5 مركب وحلا قيمني ما إيه المحاسو مالي حلوة وفرصة مركز سوى دباتي جرتو the question on the table it's never about Somalia وما حال سومالي أما سؤال أم جرت هذا قوله حلو قبسنا هاليير دسكاشة كمش جالا مرم حاد دن سومالي وما نما وحولي هاي أنا جري هي بلا محيدنا أنا قوله لك سو جدا محار هي بقوله وين لكن ما أنت أيت ما دور محاد سومالي لكن جيسي جيس دن وجرتان ولا هيشين كره إله سبحانه وتعالى وحوليه يريد إصلاحا يوفق له بينه هدي إيه وناك دونيان إيه هيشيس إله سبحانه وتعالى فجر إلا هيشين لما رو هذا مكلا دودن وحاللي هاي ولا هيشين وين محل ويشينا دن سومالي ماشي متعلو هدي أمو سونا 4.5 ميل نوفي ومجرتو كم 0.5 كي within the 0.5 أقول حجرو 0.5 كمكلي رادة هاقا حقيا بصدو إليه تيقوا نفتر كودو ميدا قيل بضن ننكا قيل بضن وحال ليجير لحالك أبا وقود عافيا ننكا قيل بضن سومالي مقود عافا وكابت سنة within the 4 كي وماو سو تري قبل دان سومالي مكلا قانو هادو كورو حالو قفصدي borki soomaali markaan gudiga sameeyaan rag aan ku soo dadare anay qoyn fi rag baa u qosay ma taqaan heer raahir ma kala aqaan laakiin unuqo 4 ka la sheegay ama 5 ka ama 0.5 unuqo the same group umba harka ayo 4 ka gudahoodo aan soomaali sameeyo xaaladda kugu duwanta waxa waan waxaan diyaar u nahay aniga waxa halka u taaganahay inaan wax xirmaa waxaan rabaa laakiin qofka soomaaliga aniga wax waa diyaar aan wax laakiin waxa aan run waxa waa qofka shakhsiga soomaaliga ee oo ki gees ila ki gees Soomaaliya joog inuu xaq is helo it's never about us it's never about individuals dii aan ka dhex galo ururka Soomaali siman borkiisa sida sidoo ku dhisan yahay wali inta lagu leeyahay mid malu weerinay oo bal sidaas ku dhisa 4.5 ee dadku u qaybi waxa leh anay dhaxdaan asaqoon wali qaar ka hayn marka muhiimadu waxay tahay Soomaali siman waxa u furan tahay anybody whether you're 5 whether you're 6 whether you're 0 it doesn't really matter wa ma santaa professor beelaha afarta naftigood ka waran ayaga kala sarsaarka ee dibka isku hayaan dhaxdood in isiraadaan adiga madaxweyne ma noqon kartid kuwa ayaga kamidana inay aamineen inaysan noqon karin ba madaxweyne adamaa santay again horta Soomaali siman wareejiyadeeda siyaasad ma aha oo horta waa dhaqdhaqaaq laakiin marka siyaasada la fiiriyo waxaan loo sheegay amna laga dhaadhiciyay ama aan ogolaanayo waa isku ogolaanay hadda moogtay waxa la yiri madaxweynaha qabiil hebel oo ka socda ma fahmaani prime minister ka qabiil hebel oo ka socda qabiilkii ma sheegayno kulli Soomaalidu way iska wada taqaana qabiilada Soomaa dadkii meesho soo madaxweynaha waxa la yiri markasta qabiil hebel oo ka imaana waaba aragnaybo ama qabiilkan ama qabiilkan maxkamadi baarlamaanki qabiil hebel umbu ka socda macni markasta hal qabiil oo ka socda markay isbedelayaan kulligood prime minister ki hadii kan uu madaxweynaha qaato qabiil hebel oo qaato labadan inay isbedelaan way oo kan oo qaato prime minister ki markaas waxa ku soo hartay haddana waxa la soo alifay shanta wasaaradood oo xajmi kale markaas ay leeyahay wasaar hebel oo shantaasiito waxa qaadan kara un qabiil hebel annaka waxaan leenahay mar rabno in laga dhaadhiciyo safaaradana ku jirta safaaradii sheekooyinkii sheekadii waaba sii adkaatay markaas because safaaradii waxaaba dhici kartaa qofkii markaas ama madaxweynaha noqdo ama kii baarlamaanka ee kii wasiirka intay ay ka shooraan ay dhahan afar adiga yaani afartan aan iigu daraaday afartan iigu daraa qaybtii sidii unbay u soo noqonaysaa macni ilaahay oo ka taani safaaradii hadii liiskoodii ma hayi mana rabi inaan isku ciidamada xitaa markaa faliso systemki oo dhan ayaa waxaa la sameeyay afartan qabiil oo afartii dhaxdoodaba kiiba laba un ay madax u yihiin oo inta kalaba aysan ku jirin ayaa
markii kor laga soo bilaabo oo hierarchy-ga hoos loo soo socdo taliye dheh macnaha wasaaradihii dheh director general dheh hoos u soo system-kiisana u baahsan yahay 10 sano soo socota deesaas ku socoto waxaaba sameys mi karabo yaani nidaam oo meel looga baxaba aan jirin oo asagoo dhanba sameysan oo qofkii maskiin ay qofkii banaanka ima uusan badh gali karin oo wax uu ka qaban karo u jirin marka anaga waxaan diidanahay system-kan in naru kordhiso qabiil hebel malahan kara jagadaas qabiil hebel kalena malahan kara jagadaas jagada waxa iska leh qabiil hebel minority ha ahaado wax kasta ahaado ninkii Soomaali ah oo ka bixi karo ayaa qaale waa mahadsantahay Abdullahi oo agaasimo guud ahaa markii wasaaradiisa loo soo magacaabay inay isku reer yihiin dad kala waxay leeyihiin Abdullahi iyo wasiirka isku reer ma noqon karaan Abdullahi sidaas laga yaabo inuu shaqadiisa ku waayo si loo simo beeliga halka hor arintaas oo kale 4.5 aan ku fadhinaa waay meel kas 4.5 aan ku fadhinaa I think yaani agaasimihi oo wax bartay oo shaqadii ka bixi karay ayaa 4.5 ki habki loo fadhiya u diideysa Soomaa maashi ma iman kari because Abdullahi yasi joogo ama aniga joogo adi ma ku soo darsami kartaa dadan isku qabiilnahay laga yaabo adigii in aaba tahay bo qofka oo u leh yaani experience waxaanayto moogta mana laakin waxaan rabaa tan kale inaan iska ilaaliyo aan rabo waxay tahay ideedan oo fikradan oo leeyahay wadanka shaqadi iyo director generalki iyo shaqooyinka dhan qof علمي له أو experience كليا وإن لغوة ذا هدي لي راهدو أيضا نفتي هذا ليبا إلا هذا because واحد يعكرتو ودن كان أمريكا وكان هدي لغوية راهدو يعني شاقوطن وحا هلايا داتكوون أو وحبرتي أو experience اللي هدي أيال هلايا كليا هدي لغوية راهدو that's why oo idea oo affirmative action aan u qabna macnaheedu hadii saas kaliya la yiraahdo dad gooni ah meesha dhan ka buuxsamay macnaheedu dad badan oo anaka ah ama dad kale ah oo wixii wax uga bilaaban yihiin oo meeshii geli kara ayaa jiro marka tiina waa diidanahay yaani marka wax oo combination ah isku dara in la helo laakiin shaqada loo qabanayo marka ayaa simaas in waxa la yiraahdo reer hebelatay wasiirka isku reertiin waa inuu meesh ka tagaa oo ninka la keenaa shaqada mareera loo qabanayo markii hore waxa oo nalagu qasbay waay moogta sheekada oo nalagu qasbay oo nalaga dhaadhicay oo iska ogolaanayno oo anaku dhan aan iska ogolaanay oo la yiri macnihii reer in loo qabanayo egtahay because ani hadda nambaradii ma ogi dadaha og waxaa dhici kartaba in oo wasaarad hebel haddaa tagtid oo wasiir hebel oo qabiil hebel oo ka yahay haddaa tagtid laga yaabooba nambar badan oo qabiilkaasi inay wasaaradii ka shaqeeyaan waa mahadsantahay cabdullaahi arrinkaas bal ka waran shaqada dowladda in lagu saleeyo inuu waxa in badan dhacdo wadankana kulay waa ogna nimaa soomaaliya madaxweyne ka noqonayo ninkii ugu dhowaa xabadka u garaacanayo oo u ka been garanaya waxaan la yahay waxa kamida mid kasto oo in adeerkiisu wax noqdo nolosha wax iska bedelaan in fact hada sheekta oo uga dirtaa maxay yeelay ninkii shalay ah xabadku garaacanayse markuu maratay waxa lagu leeyahay adiga saaxiibka joogay ma shubi maan kartid laakiin waxaan rana inuu wada fahanno ama nin kale oo kasi xiga jira soomaa kasi xiga ama nin kale ka yimid adeerkiisa joogay adiga wax laga yaabaa inaad tahay qurac geel sadex ka tahay koko wasa ku joogay daqada ka baxaysa waxaan u baahanahay inaan fahanno markuu waxa waayay war qofka adiga isku qabiilka tihiin iyo qof kalaanta inuu meesha noqdo adiga wax farqi ay ku sameeyaysaa malaha adiga waxa rabta soomaalnimo wadankii nabadda galo horumar la helo hadii horumar wadanka uu gaaro kulligeen successful aan noqonaynaa waa wada badbaadeynaa laakiin marka aan fiirsanno single individual inuu wadanka wax ka noqdo yaani this is a recipe for disaster umbaan isleeyahay marka waxaan u baahanahay waxa waxyaalaha aniga aan soomaali siman aan isleeyahay unique ama waxyaalaha iska bedelka ku wajahay waxa yaani ana waxaan door bidayaa ina anta meel soo istaan ee reerkiga wax loo siin waayo laakiin waxaan rabnaa inaan abuurno jawi create gareynayo aniga inaan dhihi karo warniyaha reehebala dulmane dulmiga halka dhaaf wiliga maaragtay reebala inta soo istaa dhaayo reehebala dulman xaqoodi lama siinin ninka afarta kamid inaan inta soo istaa u yiraahdaan rabnaa aniga afartan kamid ahay laakiin walaalahay oo 5k waa dulman yihiin kan 5k inta istaa u yiraahdo aniga okay anahay laakiin 4k dhaxdooda is dulmane xaq ah loo qabto oo anaga aan soo hadalno soomaalnimada iyo walaaltinimada islaamintaas ku jirtaas leh waa mahadsantahay professore qof doortay qabiilka uu ka dhashay ma jiraa maya marka dhibaatadan doorashada waxaa kaaga daran horta qabiilkaaba been macnihii
يعني of course وانا اسكام انسان اي هذا لكن انك وحان اغنهاي وان ان درسني وان علمي ان اولانهاي قبيلك ان او شكل الفي اي تاي سيدا او بوينت 5 كيلي رقف لبا ولا على اسرائيل مركي لو يراهدو او اديغا ميدا يعني بخت عني ميدنا معن مركي لو يراهدو واد غران كريسا ان يعني شيك اي تاي وحان ان الفي واد سكيجيتا سوماها قبيلك اديغا ددك حد او ابتيركودا يقانو هدان رادينو ان ورسانو وحاوي قفكي قفا شلي ميا موغي اساس بهاي هاد واحد المهم اكزاكتلي قفكي او اها وانا انكو راعي قفكي وحو ترسان كان لباتن ايشان الا صدون معنيه هدي اد في رسيدنا لبكونو سنه كهور يعني دادكي انت اي كدمن جيرين وخا لغيابا اني كونتون سنه كدمن جيرين marka hadii a fi risid waxaan la number kan la tirinaayo waxay kuula ekaaneysa Soomaaliyo dhanb inay aydo dhanbo 1400 sano jirtay waddan kan Soomaali waxay deganeed markay ugu yaraato intaas oo kun sano 10 kun sano way ugu haday ugu yartahay way marka sheekadan waa la soo alifay sheeko oo mardu oo la sameeyay waaye oo marka adiga kan tobanaad aad gaartid waad iska arkaysaa sheeko magacyo in la alifay ay yihiin soo ku horta qabiil horta waa been laakiin haddii dadkii laga dhaadiciyay oo la ogolaaday waa iska jeednaa macnihii laakiin ma aanan dooranin qabiil maxaad ku faleysaa aniga hadda waxaan mareekanaan deganahay nin madow ayaan ahay oo afrikaan ah aniga ma doortay inaan nin madow ahay macnihii kuwa cadaana kuwa ajiyaan qof wax doortay ma jiraa mar hadii qofka uu og yahay inuu san dooranin beesha uu ka dhashay oo qof kastana uu dhashay oo kulay un maxay dadka isku kala saaraan tusaale ahaan ماشي دتك لو قيمان لها اقونته iyo aqliga iyo kartida iyo dadnimada ee hado qofkan inuu san doornay reerkan waxay isugu kala saaran Soomaalida waa taa su'aashi yaani qofki uu asagoon dooranin aniga hadda qofkan umbaan ahay yaani Abdi Maxamed kuu soo umbaan ahay wax aan doortay ma jira qabiilkii aan dooranin saano ekaayaan dooranin magaaladan ku dhashaan dooranin meeshaan ka imaad aan dooranin marka anigi maxaan sameeyaa yaani maxay tahay oo adiga hadda hadii adiga aad tahay oo aadan dooranin oo Abdulqadir aad tahay oo qabiil Hebel aad tahay magaal Hebel aad ka imaatay oo aadan dooran karin aniga hadaan ku dhaho kiyaad marka aan kugu takoora maxay tahay inaad sameysid adiga maxaa laga qaban karaa arintaas Soomaali si man marka waxa isku dayayso inay tahay hadii adiga dadkii Soomaa adiga ba ka tahay aadan dooran karin kan kalena ku yahay uusan dooran karin waxaan rabnaa inaan dhaano kulli waa isku mid karaamadii hal wada hela macnaheedu okay wa maxsan taa Cabdullaahi Xasan gabagabadii ku sii dhownahay bal arinkan qof aan dooranin reerku ka dhashay haddana in lagu takooro oo lagu culadiyo waa arin arin aad u xun waayay laba mid waa tahay een horta Soomaali hadaan ahay I think we're all part of the problem hayalay in hadith kinaba waxa xusuustaan qofkii dulmi ama gardaraar kanu calay salaatu sallam xiri fal yagayr biyadi gacanta ku joojiyo hadduusna awoodin fa bilisani arabka ku joojiyo hayada waxa qalad waay hadduusna awoodina een qalbiga inuu kan ceeheed oo wadaalki wali wadaalka aad falamay ku dhahay inuu leeyahay waxaan rabaa qofka Soomaaliga oo halkan joogo qof walba anaga naga mid wasna qana Cali Faarax geedi qansax qura oo xarabta ahaw nool wani ma meesho joogo ninkaas dambi uu gala ama khalad ku geysto representative wuxuu yahay qabilku ka dhashay laakiin ninkii soo doortay nagu ma jiro at the same time nin dhahay ma jiro aniga ninkaas ma batelo tuuga uma daal iska qabto wuxuu sameeyay kuma jiro cid dhahaysa ma jirto anuu ka hadaan dhiniyo aniga Faarax Jackson meeshaas fadhiyo ama Umaro meeshaas fadhiyo aniga hadaan dhin ninkaas bariyanka ahay yani wuxuu sameeynaa oo kula qabaa tabaan marka Soomaalida laga rabo in inta istaagtay dhahdo anaga ma anfacdo ninka meesha nin walba ninka ugu dhawaa yaqaanaa hayraada waran ninka ma anfacdo wala sameeynaa khalad dulmiya jira gartada yaa naga midowta wax yiraada warniyo aniga ma matashid dibkan jooj cid hees ma jirto ninka noo fiican waa ka amsiya kan ugu sareen oo usabtumaya waad inaan doon hatta waxa laga yaabo inuu suka noo qoon male waa yiri nin nin yaqaan waa yiri ani kulay kan imetelo la sheeganayo i don't think inuu yaqaan ina jiraata waa mahadsantahay professor waa soo gabgabeynina laakiin su'aalaha ka hormarinaya qofka marka uu wax barto oo cilmi yeesho waxa loo baahan yahay aqoonta inay aqli iyo garasho ku kordhiso oo dadka kale uu ka duwanaado qofka jaahilka ah laakiin nin jaamacad ka baxay oo soo shaqeeyay ama wadamo kale ka soo shaqeeyay baa waxa loo magacaabayaa wasiir oo wasaaradaha ku jira liiska ku soo baxaya
اسلام مركز شرجرا انتو قبتو لي هاي انا بيشي وزير كاس وما قلنتو واسحسي لي وزير كاس وكلا ما قادنا والكورن دات كاس وكلا ee horta qofkii shakhsigaasi horta madaxiisi ma gali karno oo ma ogi yani wixii oo problemkiisu u yahay sida sheegtayba ilmiga iyo waxbarashada waxaa loogu talagalay qofka inay maskaxda u xoreeyso macnaheedu ee waxbarashada waxaa loogu talagalay qofka inay tusto in oo dadka basharka sidoo Ilaahay noo sheegay in ay dadka ay siman yihiin ay walaal yihiin ay kulligood isla eg yihiin ee aniga kulay waxaan isdhaha قف كاسيتو وحو إياه هاي فيكتم يعني لبكي أو ودن كاني تقبصدي أو لغت لادعي إياه هاي استمعنيه هادو قروبا انت إيوي مادان أو وحي ليهن وزارة دقات أو قلاتي إنات أو قلاتا مئهن سيكاستا بها آتو وحانش ليه هاي آنيون قف كاسيت آن أنو قونينين أنك إي أذيغ إيو دادك أو سومالادو هاد لان يرادا أو وحبرتي أيان وحان ربنا in aan u sheegno inay taas sax ahayn in aan u sheegno in saas in la sameeyay ahayn in aan u sheegno in laga gudbo taas maani Soomaali si man ula jeedadeeda waxay tahay Soomaali in ay ka dhaadhiciso in taas laga gudbo si sharaf leh ayadoon qofna aan hadhu dambi iyo wax uu hore u soo haleeyay waxba aan loo raacin hada ma santa Abdullahi Balkawr hada wax soo barto kale wasaarad inta lagu magacaabo oo jamhuuriyadii federaalka Soomaaliya انت سو استاكتو اتراد بشي اذا حل كان وما قال ما حل كوين الحين سيداسا انسو عسيلي بالكور وواح رقية غير قصة كلي نين عقلي لأي اسكتها في متقال حبة من خرد الغوفي كجرت عقلي اوير انو ساو نغمو انا واح رقية لكن محس ليه كندشن كأي لبك او كجرن اكريد جري بكاس مركي هو روحي قبيلة الوغيب سنايا قبيل كستو يعني واح اللي سيو كما قنع سنة حتى نينك واح اللي سيي ونه كان بيراه كو تخصصين وزاره بيراه لو ديبه waxaa lagu dhiibay takhasuskiisi laakiin markii loo dhiibay waxaa lagu dhiibay not because he's capable like waxaa lagu dhiibay because rehabal ku dhashay ninki markii waxaa laga yaabaa in pressure kar uu jiro leeyahay anaga rehabal aadan nahay in qabiilka oo maqalan adduun koro waxaa la yiraahdaa shaako joke waan ima waxaa loo magacaabay wayu horenta waa in wasiirka shimbiraha duulumiya magacan jirna adiga intaas azluu xir waa azaysan waxaad caleer shaqada leeyahay magacaabanaan girnayno yiri marka waa u garaabaya waxaan leeyahay maba shaqo usan aqoonin in inta loo dhiibay isoga baxan u garowaa qabiilka ku dhahan iska turaas leeyahay laakiin waxaan rabnaa markii aan ka bedelno dhahno war aniga hadda xadii loo dhiibay yiri war aniga tan oo ma qalmo waa igu weyn tahay shaqo hebel aan aqaan ahli dhiibo hadu ninka sports ku fiican yahay war sports kale dhiibo hadu ku fiican yahay waxa la kala inta dibba meesha ku fiican yahay ka qabta wadad okay waa mahadsantahay gabagabadii wax ma ku darisaa bulsho ha waxaan rabaa inaan ku dooro sidoo oo Abdullahi walaalkay sheegay si fiican uu sheegay runtii wadciga qasbay in ay arintaas dhacdo wadciga qasbay inuu qofkaas u fikiro jagadan li ii dhiibay aniga ma rabi because reerkayga uma qalanto asaga ma aha Soomaali siman iyo anako dhan waxaan isku dayayna inaan wadcigaas bedelno mar hadu wadcigaas uu bedelmo then qofkaas ma ka suura gali doonto inuu sidaa yiraa okay waa gartay dhibaato badan dalka ka dhacday walis cunsuriyey walis kala saarsaaray isma guursano jagadaas uma qalantid deegaan aan leedahay ma jirto dhibaatooyin badan aan dhahay xataa beelaha guudo afarta naftigood waa isii kala saarsaaraan qolaba waxay yiraahdaan anaga idinka badan anaga sidaas ah marka si xal loo gaaro dadka waa dhibaatoodeen xiriir qaxootiya lagu jira abaara jira meel nabadgelyo ma jirto maqaayidaha isugu galaaya waa aragtay iyadoo reer reer laga fikiraayo waxa laga yaaba maanta ma aragtay dadka dhibaato haysa marka sidee looga bixi karaa hadii ay noqon la dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda dhibaatada kala sooca ay Soomaalida isku hayso oo loo noqon kara sida aragtina ay tahay dad siman oo isu calaalfayo oo isu soo dhaweysta oo walaal ah isuna muujiyo inaysan kala sareyn بسم الله ان اي ثينك وحكي بلابن سو حواي قف مركو جيري هي نمبر 1 هرتو انو اوغادو انو جيري هي وحا لا يراهدو ان اني غيرتان كشخيو جاستس كعداله يعني قف كحدو قبا دينايل وحا لا يراهدو ونفتي سب ان كري انو سن جيرنين نفتر كذا جيري كلام مركو مولتيبل ايشو لا بجر مركو روحو باين لا دادعي هرتو مركو قف انو جيري هي كبعدين ما تقانا داو كره لو قورا marka diyo si uu fiican waxa qofkina inta gartay inuu jiray ayuu yiraahdo dhaqtar u tago daawo loo qoro goormay markay effect noqonaysa daawadaas waa intuu jirka nool yahay wali qofkii imin system kisintu nool yahay
بيدا ودا انفعيسا سومالي وحاس ليه يمي سيستم كيدي ينورشة دو واسيدة برقويسا ماكا دادك سومالي يجوغو عدا ربتاحو ير وين رق دمر 5-0 وحاربتاحو مقا عدا وكوار النوابة برياني إنا هورت اوغانو لباتة سومالي جرت عدا سنتاوين من وجرتو حتى كشيغان يرودك كوحو بديها وحاليا دبنو خبو كس ديالو قلي وحباك بابايا دبنا كتشي قف انا دبقي المجرتو سو نمبر ون there needs to be a recognition dibno somaliya ka jiro taas ma ka soo raacno aan ka wada hadalno war maxaa xalno ah not maxaa ana xaliye not adiga maxaa xalku ah laakiin dhamaantii maxaa xalno ah every single marka waa in participation ka yaka qab qashana qof kasto oo somali ah oo qaangaar ah rag iyo dumar ay ka wada qayb qaataan halka waxa waa Ethiopia noo ma keenayso mar walba waxa dhacdo halka in dirisk loo raadiyo ama beesha aan loo raadiyo and it's going to be Albert Einstein of injury insanity wa hawaya qofka inuu wax inta sameeyo ku cilciliyo ku cilciliyo oo rawo jawaabtan uu kala duunaato hadii experiment aad sameeyto aad wax isku dadarto hadii wax isku siya u sameeyo jawaabta same noqonaysa marka waxa u baahan Soomaalida experimentiga iyo halka aan raadinayna ki hor inuu san noqonin 4.5 la tijabi goola la tijabi qabila la tijabi qoriya la tijabi qalinkii maskaxbaana shaqaysan wa inuu ogaana Soomaali hadana halka Soomaaliyo iyo intana magaareeso Ethiopia magaareeso ena keenan no magaris anaga soo gaaray inta wada fariisano halka miiska saarno uu san noqon reebal maxaa xaq waa am reebal maxaa xaq u leeyeen ee noqota Soomaaliya iyo Soomaalida maxaa dan u ah hada umad santay hay horto waxaan dareensanahay su'aasha aan na weydiisay su'aal sahle ma ah sidoo walaalkay Cabdullaahi sheegay su'aal sahle ma aha anaga ma rabno inaan iska dhaadhicino riyo oo dhahayso macnihi maantaan ربنا إن لبدل أرنتي وحان وحاوي وح بقلال سلسو سعودي وحان أو سنان دخيدا للي هاي أو أتل مانتي وحشالي بلاو ديما وح وقت الارسو سعودي واي كو تيدا لبات وحان ربنا إنان حدنا اسكو دينو أنن سمينين عادة دهيسو قبيل هبل أيا قالت كاس قالي أما قبيل هبل دعوة سلو هايستا أما قبيل هبل دعوة سلو هايستا إن آنن لهن وحان ربنا إن آن dahno hadda ayaa rabna in aan hal raadino ayadoon qofna yaani daawo loo haysanin hadii kulligeen oo aan hadda ka bilaabi karno oo cadaalad aan wada heli karno sidii ayaan ku bilaabeyna annako dareensan in ay waqti qaadanayso annaka waxaan u caada fiiri caada markay sameysmato wax hal maalin lagu bedeli kara ma aha marka ulajeedadeena waxay tahay in aan nolosheena iyo jiilka naga dambeeyay kulli inaan inta aan u sheegno oo la qaado oo aan rajaynayno sodonka sano soo socoto 20kan sano soo socoto in aan heli karno maanta inta aan bilaawno in aan heli karno Soomaali oo aasaaskeeda fiiri aasaaskeeda u yahay sinaan taas way wax aasaaskeeda u yahay sinaan fikirka oo dhan uu ku beesgareysan yahay in ay sinaan jirto oo qof Soomaali ah qof Soomaali ka sareeyo uusan jirin fiiri ulajeedada waxay tahay hadii qofka Soomaaliga imagine aad dhahdid adiga Soomaali ma tihid hadaad dhahdid group dhan aad dhahdid hadii cadow banaanka xataa uu kaaga hadaa adiga aad yaani baabi isdo bahdilaysid haddii adiga cadow banaanka uu kaaga yimaado cadowgii oo adiga kula dagaalo haday ku dhahaan war aniga waa ibahdaleyno isay aniga cadowga aad la dagaalaysaa maxaa iiga jiro haday ku dhahaan maxay kula tahay yaani mugdi dadkii hadda bahdileysid Soomaalinimadiiba ma dareemayn Soomaalinimadii hadii dareemin waxa iimaan kartaa inay is dhahaan wal Soomaali maxaa iiga jira aniga waa Soomaalinimadu waa igu bahdileeyay waxaan rabnaa qof kasto Soomaali ah marka uu dareemo uu yiraahdo aniga Soomaali ayaan ahay waa lii ogol yahay waan ku jiraa macnaha xuduudkii Soomaalinimada sharafti Soomaalida waan ka qayb galaa waxaan arkaynaa Soomaali oo dhan oo istaagta oo Soomaalinimada iyo umada Soomaali kor u qaadayso aad baad u mahadsantihiin dabcan professor maxamed abdi maxamed kuso iyo abdullahi xasan ismaan oo kamid ah howlwadeenada ururka Soomaali siman oo ah urur u istaagay dhaqdhaqaaqa iyo waliba in dadka laga wacyigeliyo dhibaatada ay isku hayaan bulshada dhexdeeda ee ugu weyn ah tan cunsuriyadda iyo waliba iskala sooca haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada iyo waliba siyaasadda daawadayaal barnaamijkeena sahan ayaa intaasi ku eg oo ay marti ugu ahyeen labadani saaxiib
طبعا أمضى الصوماليات وحلقوا بهاي هي إن أي احترامان إسلام مركانا أي اسمه جيان كالجعيل إيو ولا النمو قف كاستسيدة وعنصريات وذا أمبا ديادان معلين لغان خاجين دونا وحانو كراعي دونا طبعا عمل كاجا إيو مرضي عديد قبيل كان ميل كل مجال دونا تاسوا فرينتنا دالمر تيفي أنا عبد قادر إذن سعسيني برامج كاسان إنتا أيو كيجي هتر إنتي برامج بتكلم دا عنو كل مدونا أنا واسكو دونا حاني دي كيجي تجينا سيداسي ينا بتكليو